waxaan ugu wanaagsanahay wadayaal ku soo dhawaada telefishinka Star TV oo maanta ruugcada aqoonyahan Cabdullaahi Cabdi Xaaji Cumar kula kulmay hoteelka guuleed ee magaalada Hargeysa. Cabdullaahi wuxuu ku mahadsanayaa inuu naga ogolaaday inaan wax ka weydiino su'aalo dooro oo ku saabsan bal xaaladda guud ee dalku siday tahay iyo qodobo aan isleenahay waa muhiim in Cabdullaahi la weydiiyo. Cabdullaahi aad iyo aad baad mahadsantahay ku soo dhawaada Star TV. Waan dhowahay. Cabdullaahi, ugu horreyn waxaad ka warantaa dhowaan xildhibaan Naasir Xaaji Cali Shire oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa wuxuu ku dhawaajiyey inay isaga iyo laba xildhibaan oo guursida ka tirsan ay ka qaybgeli doonaan caleema saarka Axmed Madobe X Maayo. Falkaasi ka yimiday xagga xildhibaankaasi, adigu ka Cabdullaahi ahaan bal sideed u aragtaa? Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Waxaan u arkaa anigu dee qaran baynu nahdo Soomaaliland waa qaran madax bannaan. Jubbaland waxay ka tirsan tahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliland ma aqoonsana waxa Soomaaliland la yidhaahdo. Gobol ka mid ah ayay ku aqoonsan yihiin. Marka xeerka Soomaaliland u yaalla waxa nin mas-uul ah oo Soomaaliland xil u haya. Amba xil bulshada ah oo hoggaamiye dhaqan ahaado, amba ha ahaado mid la doortay ama mid dowladu shaqeeyo taga, waa lagu xidhaa, waa dambiili. Marka waxa weeyaan Axmed Madobe, anu personally waan taageeraa, waxaan u diraa, waan hambalyeeyaa, waan taageeraa. Doorashadiisa inuu doortay oo dadkii uu matalayay doortayna waan taageersanahay. Madaxweynaha Jubbaland waan u aqoonsanahay, laakiin anigoo eegaya xeerka dalka iyo waxaynu Soomaaliland dema tegi karayo, anigoo kale xilmahayo waan tegi karaa. Laakiin nin u dhaartay dalkii oo mas-uuliyad u haya xilka u dhaartay aanu ku dhammaan oo shicib dadweynuhu ku doortay oo magaca u sheegtay dadkii doortay ay leeyihiin, hadduu xilka iska dhigo intuu iscasilo xubin caadi wuu tegi karaa. Laakiin ma tegi karo nin xil qaranka u haya, ma baarlamaan ahaado, ma wasaarad ahaado, amba mid bulsho hayo, mid xisbi hayo, guddoomiye xisbi ahaado, mid ahaado boqor amba beel. Ummaddu waxay goosatay ninkii waxa weeye ninka hortegay oo Soomaaliland dembi ka galay buu noqonayaa. Anigu si ay ugu muuqato xeerku la dhigay. Dhowaan waxaa la xidhay xildhibaan Dhakool oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Xildhibaan Dhakool wuxuu wax ka sheegay qaran Aidiin May. Ma isleedahay Naasir Xaaji Cali Shire iyo dhigiisa la midka ah ee arrinta tan wada inay ka qayb galaan shirkaasi wuu qaban doonaa sharci la mid ah sharciga xildhibaan Dhakool qaba? Dhakool wuu hadlay, hadal buu ku hadlay. Laakiin kuwan ficil bay doonayaan ku tallaabsadaan ka daran. Waxay furayaan haddii imika loo ogolaado ay tagaan, min kasta oo Soomaaliland oo xil haya halku doonu tegi. Puntland bay tegi, Muqdisho tegi, Galmudug bay tegi, Hirshabeelle tegi, Koonfur Galbeed bay tegi. Ninba halku xiiseeyay u tegay Soomaaliya ka mid ah. Marka waxaan noqonaynaa dee gobol Soomaaliya ku dhex milmay Soomaalidii kale, dowladii federaalka goboladeedii ka mid un bay u samiraa in noqonaynaa. Marka waddadaasi aan loo furin, madaxweynaha waxaan ka codsanayaa inuu go'aan degdeg ka soo saaro, ka joojiyo mas-uuliyiinta, hadday qaldameen in loo cagceliceliyo, hadday boleerayaan dee in laga joojiyo laga qabto. Anu taasaan ku talinay. Cabdullaahi, waxaad ka tirsanaan jirtay xisbiga mucaaridka ah ee waddanay, inkastoo aad dhowaan sheegtay inaad xisbigaasi ka iska xubinnimadii iyo mas-uuliyaddii aad xisbiga u haysayba inaad iskaga tagtay. Dhowaan xisbiga waddanay waxa uu qabsaday shirweynihiisii labaad ee golaha dhexe. Structureka xisbiga waddanay waxay sasaaran hogaan xisbi, guddoomiye kumeelgaadha, hogaamiye. Sideed u aragtaa bal structureka xisbiga waddanay? Structureka xisbiga waddanay sida xisbiyadu adduunka yihiin, amba xil la kala leeyahay oo maamuloo lahay amba mid ciidan siduu yahay, dee matal salaadii marka ladii nuqulun baa imaam noqda. Masaajidka miyuu way yeelan karaa laba imaam mar wada geliya salaadii? Yaa soo midnimo tugiya dadka, siyaasaduna waa lamid, dalka hoggaankiisuna waa laba madaxweyne, mar ma wada noqon karaan? Waxaa jirta waxa la yidhaa co-chairman, la guddoomiye oo laba nin oo siman oo wada guddoominaya. Wax matal Jabuuti oo kale ka dhacday markii Cali Mahdi iyo Cabdi ay ku dagaalamayeen Muqdisho ayaa laba naxariisteen, laba siyaasi oo waaweyn, madaxweynihii ugu horreeyay Soomaaliya Aadan Cabdulla Cismaan iyo Prime Minister Soomaaliland ninkii uhorey Maxamed Xaaji Ibraahim Ciqaal. Markii dambena Prime Minister Soomaaliya ka noqday ra-iisul wasaare, madaxweynihii Soomaaliland isagoo aa dhintay imika ayaa wada jeergareynaya shirkii Jabuuti ee Cali Mahdi loogu cumaamaday madaxweynaha.
co-chairman bay ahayn laba isla guddoomiyeed, shirka wada guddoomiye laba loo siman bay ahayn. Marka la guddoomiye wuu jiraa marka laga hadlayo meel ee muddo yaroo gaaban halkaa la fadhiyo lagu xisbeynayo qof laba labadni labad marka lagu xisbi siyaasiyan inuu baa hogaamiye inuu baa guddoomiye uu noqdo qofka hogaamiye haddii xilka laga wareejiyo hogaamiyaha automatically hoggaankii wuu waayayaa hadduu prime minister yahay wuu waayayaa hadduu madaxweyne yahay wuu waayayaa marka deewaal runtii waa aniga waxay igu muuqataa talana waan ka dhiibtay campaign baa waxyaalo badan baan iga qaldan siyaasadii qalad baan ka fahanay dhanka qaldan marka aan ibadna dimuqraadiyad marka la sameynayo waxaan lagu cusboonaa dhaqankeena kuma jiro inagu dad islaamayn ahayn dhaqan soomaaliyo daa weyno aynu isku dhaqno guddiyeeloho ladaamloo xeerbeegta laynu ahaan jiray kii dhaqankeenna waynu ka tagnay kii dimuqraadiga ee reer galbeed kale maynaan waddadiisi ma hayno kii islaamka ma hayno wax jacbuura marka kolley xisbiga wadani dee waxaa la yaab la oodho waxaan dadku araga guddoomiyo taagan guddoomiyo ku meel gaara warsoogan taagan markuu maqay ahaa ku meel gaar buu noqonayaa guddoomiyo marka ku meel gaar markuu noqdona guddoomiye ku-xigeenka xisbiga waa cabdirasaaqa oo soola markuu maqayay ciro waana cabdirasaaq xisbigiisii hogaamiya haddii dimuqraadiyadda la doonayo hogaamiyaha ka waran isaga hogaamiye kama siifo la guddoomiye hogaamiye kale muxuu hogaamin haddii isa hogaamiye noqdo markuu hogaamiye yahay guddoomiyuhu muxuu yahay ninka madaxweynaha doonaya haddaanu xisbigiisii hogaaminayn muxuu wax ku doonaya xeerka xisbiga wadani ma ku qoran yihiin waxaan iswada saarani hogaamiye guddoomiye guddoomiye ku meel gaara bal bulshada u iftiimi xeerka doorashadeed xisbiyada xeerka xisbiyadaana ayuu khilaafsan yahayba iyo ka doorashada labadaba meel walba nin qurun baa hogaamiye nin qurun baa guddoomiye ah marka waxaas loo mooy khilaafsan qof walbaaba wuxuu isweydiinayaa waa maxay structurekan xisbiga wadaniya iswada dul saarani markaad adigu isbarbar dhigtay xeerarkii iyo qawaaniintii lagu aasaasay mabaadiyada xisbiyada jamhuuriyadda somaliland iyo xeerkan structurekan xisbiga wadani sidan u yahay maxaad soo jeedin lahayd marka nin meel xisbiga dowrta cabdiraxmaan ciro isaga aasaasay isagaana guddoomiye ahaa markii doorasho ayuu u baaday supportari taageerayaal taageerayaasha rigii u tegey de qofka amba waa la taageeraa amba waxa la hebelow kuma taageeri karayo laakiin compromise adag baa lagu xidhay nasi waxaaisi aan ku taageere isna si uu fowd u helo wuxuu buu aqbalay guddoomiye imika guddoomiye iga dhigay xisbiga imikana waaye si ahow guddoomiye ku meel gaara de waa qalay ayuu ilaa ila tali ila agjoog wax galagu magacaabo laakiin guddoomiye wuu ka ogolaada inuu noqdo hadhowna waan kugu wareejinaya haddaan madaxweyne noqdo taayle madaxweynehu waa sax adhow haddaan helo laakiin guddoomiye ku meel gaara ayaan meesha ku jirin dhaqanka bini aadanka iyo dee xeerarka xisbiyada midna hogaamiyena kaba si fogode ninkana hogaamiye sidaa horan sheegay hadduu hogaamiye waayo taanu dadka waxba odhan maayo dadka ma qusaysee xisbiga wadani hogaankiisa waxaan kula talinayaa war anigu waa ka tego waxyaalaha farsamadaas way iga degi waayeen saxda oo wixii nidaamkiina structurekiina saxa oo ummadda matal xisbigu guddoomiye ku-xigeen buu leeyay waa cabdirasaaq oo nin reer laascaalooda dee markay hadlayaan u garba duumaya meeshu taagay waxaad mooddaa inuu salaad xidhanayo tukanayo saddex nool ay ilmaadeerina way doobyayaan oo isku faamiliya markuu dadku leeyahy waxaan laba wadale beesha dhexa haysata saddexdaba isgarab toogaysinasiinaydamaynaya ninkii guddoomiye soo caajiso hamaansan heel ka dhaqaaqaya muuse raxiin madaxweyne isna awdar ka soo jeeda uu garab taagayy isna salaad kalaa u xidhan oo xisbigii gacan kamaysay wade meeshaa laga haystaa imaamyadii dee imaam marna ma noqonayo ma garatay de wixii odhan ba adir qariiman oo nadaam daraa marka eeg niman baale dalka hala wada yeesho wada yeelashada waana xisbiyada ka bilaabantaa cabdilqaadir jirde waxay ku heshiiyeen cabdiraxmaan markaan madaxweyne uu noqdo musharaxa xisbiga ayuu guddoomiyaha ku meel gaarkii si rasmiya u noqon doonaa guddoomiyaha xisbiga cabdiraxmaan wuu guuldaraystay marka wareegistii iyo xalaalayntii guddoomiyenimada ee cabdilqaadir jirde mar hadduu cabdiraxmaan cirka guuldaraystay meeshay ka baxday soo ma mayaanu taama odhan kara de waruma hayo haddii isoodan ku heshiiyeen inuu isna guddoomiye noqo isna guddoomiye ku meel gaara de way iskaga wadan karaan anuma xogaal umay wax ku heshiiye anu xisbankamaan tirsanayn taradan siina waxa warde hala waafajiyo nidaamka xisbiyadu sidayii
markii talada ii rayay waxba ka soco waayna daan wax badan waan iska tagay ani wixii iga tala qaadanayay marka waxaan leeyahay magana dee saxda aanu qowlkan wala waa saxda laakiin inay isku wareejin iyo taa iyaga u taalaa maxaa talo soo jeedinaysaa ugu dambeyn xisbiga wadani ayaa doonaysa bal si nidaamkii dimuqraadiyadda iyo hanaankii xisbiyadu si waagaago maxaad wadani talo soo jeedinaysaa dee wadani talo iga qaadan maayaano anoo xubinka aba iga qaano ku dhex jiray iga qaadan waayay haddii aanu ka tegey waxay orkeenni cambaarayn mana cambaarayn deegaanka geeyana xishmay sharaf doono waayay kulligood marka leeyahay hoggaamiye xisbi uma diidayo dee muwaadin weyn madaxweyne uu tartami karaa wuxuu tartami karaa guddoomiye xisbi waxaan leeyahay tartan u gala oo dee ninkii dacod ku helaa ha noqdo laakiin dadka meesha ugu magacaaban yaan laga riixin nimanka aada moodeen salaadda wuxuu dhan dee awdal iyo soolka si u kala jeeda ee midna guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga yahay oo guddoomiyuhu markuu bakooda ma maqaya inuu hogaamiye xaqu leh xisbiga midna uu yahay musharax yahay dee labada taxgelintooda ha la siiyo doorkooda ha yeesho anu taa leewaa kula tan leewaa taa aada iyo aad buu u mahadsan yahay cabdilaahi cabdi xaaji cumar oo aan wax ka weydiinay maadaama uu aqoon u leeyahay structureka xisbiga wadani iyo bal malaawaalka faraha badan leh ee inta faraha badan leh ay dadku kala saari waayaan hogaamiye guddoomiye iyo guddoomiye kumeelgaar aan wax ka weydiinay oo bulshada reer Soomaaliland uu si fiican oo waafiya ugu kala iftiimiyey bal arrinkaasi iyo waxa uu daaran yahay aad iyo aad buu mahadsan yahay mar labaad iyo mar saddexaadood mahadsantahay adeer cabdillaahi.